aad u maamuli lahayd? Runtii dayimanka shirkan waxaa lagaga hadlayaa matala hadaan magaalada imika aanu joognaa ama waddanka Poland ee shirku ka dhacayo, waxaad la socotaa dad fara badan baa kaga soo qaxaya waddanka Ukraine. Marka waxay soo buux dhaafinayaan magaalooyinka waddankan Poland ama warsa ha noqoto ama magaaladan aanu shirkuba ka dhacayba ha noqotee, dadkaasi waxay ka mid noqonayaan bulshada oo waddankan, waxaana ay u noolaanayaan oo la falgelayaan oo nolosha la wadaagayaan dadka Polishka ee waddankan iskale. Saasi lamid marka annagana waad og tahay oo barakacayaasha Hargeysa dee waxaa ku nool dad fara badan oo reer Soomaaliland oo miyiga kasoo barakacay. Waxaa sidoo kale ku nool dad aan uba dhalan Soomaaliland, waxaana dadkaasi dee ka mid yihiin uun bulshada reer Hargeysa. Marka iyagoo sidoodaasa sidii nolol loogu samayn lahaa, adeegyadii ay u heli lahaayeen, haddii qaarkood ay rabaan inay noqdaan oo ay meelihii ka yimaadeen lagu xoolayo dib ugu noqdaanna, dowladaha hoose door uga qaadanayaan arrintaas. Oo dee annagana runtii ah dhib weyn oo xaggaa taala adduunkana siyaabo kala duwan maaragtay u taala ayaa laysla falanqaynayaa, laga doodayaa, laysla rugrugayaa. waxaan isleeyahay uun kulamada dhacaya wax badan oo aqoon kororsiya oo aqoon isudaarsiya ayaa iga soo raacaya oo wax iga tari doona shaqadayda wanaagsan ee marka ama shaqada aanu ka wadno waddankayga iyo magaaladayda. Shirkan waxaad sheegtay inay ka qayb galayaan dad ku dhow 20,000 oo meelo kala duwan ka yimid oo dabcan wadaagaya waxyaabo kala duwan, magaalooyin kala duwan, sida looga nool yahay xaaladaha ka jira. Shir intaa la eg inaad ka qayb gasho adiga ka Maayar ahaan, maxay kaaga dhigan tahay? Wallaahi waxay iga dhigan tahay kuma maaragtay magaalada Hargeysa ma hadda jasiirad yar oo adduunka ka go'an. Waxaanu ka mid nahay adduunkan, imikana adduunku wuu isu furmayaa, wuu isu ballaqmayaa. Mashaakilaadka ka taagan halkan imika aanu shirka kaga qayb galay ayaa laga yaabaa inay geeska Afrika soo gaadhaan. Marka adduunku imika wuxuu noqonayaa xaafad yaroo maaragtay isu soo dhow oo isku xidhan oo mashaakilaad isku mid ay yaalaan, oo markaa la doonayo in wax la kala barto oo mashaakilaadka maaragtay wax laga wada qabto adduunkani inuu isku xidhan yahay. Marka waxaan isleeyahay in Hargeysa ay joogto shirkan oo dad kala duwan maaragtay aanu la hadlayno oona xidhiir la samaysan doono waxay iga dhigan tahay wax weyn, waxay iga dhigan tahay guul, waxay iga dhigan tahay magaaladii Hargeysa oo magaalooyin kale iyo maaragtay ururo kale oo caalami ah xidhiir la yeelanaysa. Ugu dambeyntii, waxa ugu weyn ee aad isleedahay shirkan waad ka faa'iidaysaan oo aad kula laabanayso magaalada Hargeysa maxay yihiin? Dee horta sida caqabaadkan faraha badan ina haystaa waxaa laga yaabaa anagu inaanu markaan wax ka qabanayno matalan waad aragto Hargeysa imika dee waxaa jira masiibooyin dabiiciya qaab dadku sameeyeen roobku markay daan, daadad fara badan baa jira, dadkayga dhibaato fara badan u geysta, wada la-aan baa jirta. Marka waxyaalaha ugu faraha badan waxa weeye mawduucyada laga hadlayo ayaa dhammaan intooda badaniba ay quseeyaan maaragtay magaalada Hargeysa. Anagu mar haddaan doonayna aan dhisno magaalo casri ah oo maaragtay cagaaran oo nidaam oo wadooyin fiican leh, adduunku siduu magaalooyin noocaas u dhisayaa? waxaan isleeyahay resourceka ama lacagta ama miisaaniyadda wax lagu qabanayo waxaa ka horeysa aqoonta iyo xogta. waxaan isleeyahay shirkan waxay iga raaci doontaa xog fara badan iyo aqoon fara badan oo Maayar ka ahaan markaan magaaladayda ku noqdo ii sii wanaajinaysa shaqada aan rabo inaan wax ka qabto ama hiiraalkayga higsigayga wax ku kordhinaya. marka aan isleeyahay waxaan dee noqonayaa aniga oo xog helay, waxaan ku noqonayaa magaaladaydii aniga oo maaragtay adduunka magaalooyinka casriga la dhisay sidii loo dhisay wax ka soo fahmay. Oh, yeah, he's dumb, honey, you're a fuck, honey, you're a fuck, honey, you're a fuck.